ku xigno badda cas 24 tv madaxweena ku xigeenka wasiirada masuuliyiinta gobolka akhyaarta hablaha iyo ragaba leh klaasiga qaadka qaabilsan halkan maanta ku kulanay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaynu wada ognahay aynu si fiican uga dhareegsannahay in caalamka maanta ay aafo weyni ku xabsatay oo aad adduunyada oo dhan looga warwarsan yahay aafadaas sida looga bixi kara laqaan maanta adduunyadii oo dhammina maxaan ku dhahdaayay ay la ciirciirayso qoladiinan maanta halkan aanu ugu yaadhnay guddidan loo xilsaaray heerka qaran ee aafada cudurkan coronaviruska loo yaqaano waxay la kulmeen qolyo fara badan bay la kulmeen waxaa ka mid ah ganacsatada waxaa ka mid ah culamaawadiinka waxaa ka mid ah qolyahan la yidhaahdo bulshada rayidka ah NGO-yada iyo ururada samafalada wadaniga ah waxaa markaa lagala kulmayay qorshihii guud ee la sameeyey waxaa la yidhi xukuumadda xubno golo wasiir ah oo lix wasiir ah oo halkan iminka saddex wasiir ay ka fadhiyaan wasiirka arrimaha dibadda hale wasiirka arrimaha maaliyadda iyo wasiirka diinta iyo awqaafka iyo aniga waxaa ku heliya wasiirka tacliinta wasiirka caafimaadka iyo wasiirka warfaafinta ayaa loo xilsaaray dabadeedna barnaamijkii marka la isla egay waxaa la yidhi cidda guddigan xukuumadda oo madaxweyne ku-xigeenka uu yahay guddoomiye guddoomiyaha guudna uu madaxweynuhu ka yahay yaa arrintan aynu kala shaqaynaynaa yayse arrintani ay saamaysaa waxaa la yidhi waxay saamaysaa qolyaanu u bixinay daneeyayaasha daneeyayaashii waxay noqdeen dhammaan noocyada bulshada kala duwan ee ay saamayso maxaan ku dhahdaayay howlaha bulshadu waxaa ka mid a dhakhaatiirta baraifitka ah waxaa ka mid a ganacsatada waxaa ka mid a saxaafadda aan xukuumadda aan ahayn waxaa ka mid a bulshada rayidka waxaa ka mid a idinka oo maanta halkan fadhiya qaybo kaloo bulshada ahoo hadhaynaa waa sidan laydinla kulmay baa loola kulmaya daneeyayaasha waxaa loogu bixiyey inaanu barnaamijkani noqonin barnaamij xukuumaddu unay gacanta ku hayso oo amaamiir xukuumadda ka soo baxa uun la fuliyo ee laakiin si heer qarana looga wada tashado dadka mudanka ah ee maxaan ku dhahdaayay qarankan ka tirsan waxa aynu ognahay in dowladihii waaweynaa ee tira ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo cilmi ahaan adduunyadan maanta ka tirsanaa inay siday u dhan yihiin maanta iyaga laftoodii la baaxaa degayaan oo cudurkani ilaa iyo iminka meel loogu abtiriyo iyo si allaaliya siduu yahay aan la garanayn taladiisii waxay dhaafi weyday dadku hana kala fogaado oo ha kala durko nadaafadina ha jirto oo ha la faraxasho nadaafadda guud ee maxaan ku dhahdaayay hadday guriga ka bilaabanto iyo hadday magaalo tahay iyo hadday baadiyo tahay ma falogeed ha la qabto waxaa markaa loo sameeyay aanu samaynay guddidan qorshaa la sameeyey goboladana qaab dhismaan loo sameeyey heerka qarankana guddidanaa loo sameeyey markaa dhammaan gobollada guddiyadii maxaan ku dhahdaayay gobolka oo lagu kordhiyey mas-uuliyiin kale gobollada waxaa ka howlgala oo maamulkooda gacanta ku haya guddi la yidhaahdo guddiga nabadgelyada waxaa lagu kordhiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka isuduwaha wasaaradda waxbarashada isuduwaha wasaaradda warfaafinta isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaan kaloo la kulannay culimada maxaan ku dhahday jamhuuriyadda somalilan oo ilaa iyo gobollada isaga timi
والله بشر عنو كولاني طلب حين تي سو تشيدين وكوي حالته صحافه كسي ان كسي داي مركا حنونك و خو نوقدي كهور تاغ مو يعني انان مخان كو دهدايي ان سي كلو ليسغ الىاليه انان جيرين ادويده مانتا و خو مرايا مليون يا غوغو دولته و خو غوينا مركا لا قياسو هبين جوجتو اما 24 ساعات meelaha qaar kood waxa kordhaya 10,000 qof ama ka badan dhimashadi daldal bay 10,000 gaarsiisan tahay dalka ugu yarna wuxuu maraya habeenkii 1,000 googob oo ayu maxanku raadaya maraya waxaan idinka idin ku yeednay geedka lagu dhahdo qaadku waxa uu ka mid yahay een wax yaalaha ay isugu yimaadaan bulshadu min goobta laga ganacsado min goobta lagu cunayo waxa kala wararka uu soo taraya oo maanta la xaqiijinaya adduunada maanta dal walba waxa la tiraya 24 saacado tirada ku soo korodhay dalalka aynu jaarka nahay waa Djibouti waa Ethiopia waa Soomaaliya saddexdaba xanuunki waa lagu xiyaa saddexdaba xanuunki waa lagu xiyaa Ethiopia uu soo korodhaya Djibouti uu soo korodhaya ila iyo imika case la hubo Soomaaliland waxaan ku haynaa laba kiis baynu ku haynaa waxaan kala haynaa dad halkan Soomaaliland ka tagay oo dalka Djibouti tagay oo iyaga laftoodana maxaan ku dhahdaa laga helay oo saddex qof waxaan dib u raacnay dalkaas dadkaasi meel aan laaliye meeshii ay soo mareen qolada Djibouti u gudubtay waxaan ogaanay Togwa Jaale iyo Boorame iyo Ceelgaal iyey sayla saddexda qof ba inta ay tageen inay saaxdeen meelaha ay tageenna dad xumad laba meesha ay meelaha qaar kood maxaan ku dhahdaa laga helay aan wali weynu ladanahay awoodeen iyo tamarteenuna way yar yihiin sida la ajligeen waxaan doonaynaa inaan ka wada tashano koow marka ugu horeysa sidee baynu u yareynaynaa dhaqdhaqaaqisa waanu kaanu ku talinayna koow jawaabtaas inay noqoto Togwa Jaale markuu isa soo taago gawaadhida Itoobiya ka timi in halkaa lagaga rugo raaciga iyo darawalinta wadana in halkaa lagaga rugo gawaadhi halkan ay ka leedhiin oo dadkooda la hubo inay markaas soo qaadaan walaba maxaa ku talinaysan inaku baalki salaada subaxnimo ilaahay gabalnaca ayuu socdaa sideenu u yareynayna oo waqti u sameeyayna inuu maxaan ku dhahdaa magaalada soo galo haday tahay tan haday tahay Boorame haday tahay Gabiile haday tahay Berbera haday tahay Burco haday tahay Laascaanood haday tahay Ceergaabo sidee baan u ogaanayna oo gobolladana ugu gudbinayna guddidanana ay u ogaanaysaa ka ina mara ee aydan ku dejinin gobolladu xilliga uu ina marayo iyo cidda ka mas'uula iyo meesha uu marayo inaynu maxaan ku dhahdaa ay ogaano sidee baynu u yareynaynaa dhaqdhaqaaqa magaalada marka aad timaadaan bakhaarada aad ku dejisaan sidee buuqa iyo qaylada iyo maxaan ku dhahdaa ay looga yareeyaan loo yareeyaan dewa noogna hayo maxan ku dhahday aan balku hawl badan yahay uu dad badan yahay uu shaxaad badan yahay uu agtoog badan yahay ayaa loo ogaanaya sidee baa loo yareynaya kabadhada marka uu galo dadka in looga joojiyo oo la yiraahdo saddex qof baa soo galaya qof baa soo galaya laba soo loo galay oo aan nidaamka haday idinkuna tiin nidaam akala shaqeynaysaan haday tahay gobol walba maamulka ka shaqeynaya iyo ciidamada booliska maxaan ku raadahay ka shaqeynaya waxa kale oo aan doonaynaa si taxaddar ku badnaado dadkiina shaqaalaha ah ee hawshan idin ka shaqeynaya inay intan qalabka ah aynu sidana ee difaaca ay gudi wada sitaan golofiski gacmaha inay sitaan baalkan inay maxaan ku raadahay sitaan wixii kale lagu daraayo wasaaradda caafimaadka aanu idin ka soo qori karno inay sitaan
oo idinku akeentaan oo magaalada way yaalina la keeno. Xaaladdu haddii ay inuguba timaado, alla inuguba keene, oo ay noqoto inaynu bahalka gebigiisaba joojinno, sideebaynu wada joojinayna idinku idinka laftiinu qayb ka ah, oo dayna baadiyaha iyo magaalada iyo iseriyan oo aanu dagaal kale inagu noqon oo aanu khasaare kale inagu keenin oo naf iyo maalba leh. waayo shaqada qura ee iminka aynu hortaalla waxa weeye in aynu ka shaqayno bulshadeenna ilaahay la kaashanno inaynu ka badbaadinno inaanu xanuunkaasi inagu fidin. haddii uu fido iminka waxaa la hayaa adduunyada ninkii u taarjirsanaana waa la hayaa wuu helay, madaxdii dowladahana wuu helay, ra-iisul wasaarayaal buu helay, madaxweyne ku-xigeenayaal baa dhintay, wasiir raag wasiiruu ku dhacay oo dowladdii dowladihii xoogga lahaa. marka waa xanuun dadka simay, adduunyadana simay, hawadaa laga qaadaayo, hawadaasi keenayso maxaanku dhahdaaye dalalka isaga gudbaaya. laakiin innaku in aynu maxaanku dhahdaay fologeed qabanno waxyaalaha guddidan go-aamada la gaaray waxa weeye waxaa fasaxan bushcuradda laga ganacsado ee iyaga aan la lahayn waa laga qaadayaa, raashinka, daawada, waxyaalihii maxaanku dhahdaaye ka mida maalinba waxbaa soo baxaya, waxyaalo cusub iminka laga qaadaya maxaanku dhahdaaye ayaa jira. mainly halka uu inooga yimaadana maanta watan arrimihiidii maxaanku dhahdaaye lasoo xaqiijiyey. marka waxaan doonaynaa inaanay ahayn dowladda oo qura cidda awaamiirtu kasoo fulayaane, inay dadka oo dhammi cidda ay khusaysa aynu tala guud wada samayno oo cid waliba talada ay hayso ay dafalgood qabato, cid walbana talada looga doonaya waxa weeye waxa ay dadka uga fara dhuudhuuban tahay meheradda, mihinadda, ganacsiga, arrinta ay gacanta ku hayso, sida ay isleedihiin badbaadana way ku jiraysaa, waxna way u soconayaan. intaasaan anu kusoo koobi lahaa. wasalaamu calaykum. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. warkii waxaa dhameeyey runtii wasiirkiiga horreeyey nuxurka ismaatikeenu waxa weeye waa wada tashi, inaan ka wada tashanno waxna wada khuseeya, cashuur maah wax kalena maah, waa arrin aad iyo aad u muhiima oo runtii nolol iyo geeriya oo ina soo waajahay sidii inakoo wada jira aynu uga wada tashan lahayn weeye arrinkan isugunay maanta. ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray sanadkan inuu dilaaco bahalka la yidhaahdo coronavirus. bahalkaasi waddanna ma badbaadin, cidna ma badbaadin, mana kala yaqaano yar iyo weyn, inkastoo dadka waaweyn ay inta badan ay u dhintaan, ma kala yaqaano caddaan iyo madow, qaarada afrika iyo mid yurubiyana ma kala yaqaano, meel walba wuu tegey, waanu inala joogaa maanta. xanuunkaasi dawo ma leh, hadduu ku haleelo dawo ma leh, hadduu jirkaagu iska daafaco falxamdulilaah, laakiin tallaal iyo dawo lagaa siinayaad ku bogsanaysaa ma jiro. waxa laynagu yidhi waxa kaliya uu leeyahay waa kahortagun, kahortag buu leeyay, wax kale ma leh. sida looga hortegayna waa labun, sida wasiirku yidhi, waa nadaafad iyo kala fogaansho bis, wax kale ma leh. iyadoo nadaafadda lagu dadaalo khaasatan gacmaha meedhistooda la badiyo iyadoo la kala fogaado, innaku dhaqan ahaan waxay nahay ummad bulsho ah. ummadaha kale haru maray inta badan waa keli noolaadayaal, keli keli baa loo nool yahay, innaku wadar wadar baynu noolahay. guriga 10 qof baa jooga, meherada 5 baa jooga amba kaba badanbaba, baskii loogu talagalay 20-40 baa la socda, suuqyadeen iyo makhaadaheenna waa arrinteen waa la isku urursan yihin. waxaynu u baahanahay inu dhaqankaa inaynu bal wax ka bedelo. dhaqamadeenna waxaa ka mid a qaadka, qaadku manfac ma leh, waynu wada ogna ka digeenba, laakiin dee dhaqankeenu ka mid noqdo. qaadku waa ganacsi
كعم صار فربضنا له إيش السود وانش فربضنا له وجنعتي مع مش نفتو إيش السود قادو لقي صوب لابو كستم كا إلا مفرش كا وجنعتي برشو سيدابين برشينا وبد بعدنا أرنك يسوني بكهوية وغبت بادنا وحياوها في ذنا يحنون كأي لحر إلى جادك عد هلستو كوية هنا ماها كعونة يوكلية وادريوالك وكا كبر كتاقن انت وضا شغيان إسا طبعا يدي معميش هذا إن معميش نبت بادو شغاله هنا بدبادو انت نول كدايدان بدبادو تتكن لقى بدبادي يا لوبهي راي انت كبعدي سلام كدبعد ورتوين يلبن سوتشي دي لا مركا ان طاقات خير ما دو او دو يو اي وناسنتي مناسبه ده ان لقى ود هادلو معني كل مبدا لقى هادلو ان لقى هادلو لكن يربن سوتشي دي لا مركز تقودي دو حان مقلا يو ولا دعام با لا قاديا ديبدا لا غينيا ayaan maqlaa ma garansan waxa oran laha taajirinta Soomaali waa bad in iyadoo seen uga badbaadno qaadista dheecaan kulba la qaadayo in taajirinta magaalada ee waliba anigu aan koob ka ahay in lacagta laga qaado qalabka la dalbo si aan uga badbaadno kulba dheecaan kan la qaadayo taas waa qadam garansan waxaan u baahanahay oxygen baan ولكن kana aan ognahay corona virus mar walba kasto saameeyaa sababada oo u baahan yahay hawo badan hawada waxa uu ka badbaadinaa oxygen marka ay dad laftirkeeda oxygen u baahan in aan kana oxygen badan oo dadka loo keeno taas waa taa hadaba anigu soo daadiga munaasabadeena qaaliga ah ee aan isugu nimid anigu waxaan ka oran lahayn horta yareyn haday noqoto waa hadal badantay haddii isku urur la israado baabiya tama meel alla wax dhigabad dadkii ka joojin kareysa dadku way soo buuxinayaan une anuu rayaan waxaan oran lahaa qaadka waa la joojin taa anigu nambar one baan ka hayaa ka joojinaya qaadka magaalada waayo waxa la badbaadinayaa waayo waxa la badbaadinayaa bulshadii haddii la israado yareeya qofku waa fayras kuun maxamed kordhin waa fayras kuun laakiin haddii la joojiyo كل واحد يسلم فارس بنيران يوم كيف بابا يوم فارس كيف بابا يوم واحد بدو بابا يوم أيروا يوم أنت سوق سوق بيجي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كم حق السلام يا أبو حمد كحجين كا وزير هذا مزورية قرن كيا كلا لما أنا التشرفته وحنا كل سلام يا سانتا السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يعني كل أجندة هاي مكان سوقني ما عوي أنا عذر كان عالم كيا في ortu waxa ku maatsanti yidid aanu yadeen sababtoo waxaan wax idin ka qulin ku sayba wax naga dhaxeeya qof kasto oo xil qaangaar ah inuu bartiisa xil isku saaro ka hortago cudurka dagaalkiisa oo ka qayb qaato waa ku waajib qodobadan in mad qorto qaad waluhu waa la xukumaa ila laba tashado qaad waluhu waa qoomiyada aanta iyo ushraan wax ku soo shiin karin ayay kamidi waxa qaad waluhu wuxuu ku heshiyay ilaa weligii ba heshiin imi hadda isu kaay dirtaan oo taa wax soo garta qolobayado dhinac dareen kaga jiraabay soo kacaysa waqtiga aynu ku jirnaana waqtigii waa tashiga maaha waqtigii la isbuquunayay bandooda la isisaarayay waqtigii baryada kuma jirro nafa aadamaha la banbaanaya guddida waxaan kula talin lahaa tashiyada yaraya baawarkii dowladnimada ku shaqeeya oo waqtigii la qof kasta hadda rabitaankaagu muxuu yahay war qof waliba dantiisu eegaya danta qarankeegi maayo taa waxaan ku soo dhaafayaa qodobadan wasiir maxamed kaan soo dhigay lix qodob uu soo dhigay kuwaasaan dib ugu noqonaya anigu imika anigu qaybtan imika qoladan ninkan iga horreeyay waa qaybtii jabiska hal qof bay hadalka u dhiibtay dhammaan qaybta dadaarta afkooda anaa ku hadlaya ama waanay maqayihin imika balan b baa ka dhigteen joojinta waxa taa markay joojin noqoto waan isaga imanayna joojin markay noqoto taladan isaga nimaadna waa qaadanayna iyo taa soo jeedisaanba maanta taa soo dhigteen ajandiyaa soo dhigteen wuxuu ahaa sideebaa
loo yareyn karaa dhibaatadiisa sidaba xilligan ilaa lix uu soconayo wax looga bedeli karaa sidaba ka gelika dambe loo ogaan karaa sidaba wa jaalay nugiyo gaadhigii sida iyo raacigii ka yimi obaro ama jalanqo ka yimi aynan wax ugula kulan wasaaraha inoo soo dhex gelin ninka obarada oromada ee ka yimaada jalanqo ka yimaada ama hawaday ka yimaada soo inoo soo dhex gelin sidaba inuu wa jaalay wax ugu kala qaadan karaa waa fikir saliima horta qodobka ugu horeeya wa jaalay inuu ku kala qaadan karaa gaadiid baan noo soo qaadaa gaadiid baan loo hadana shirkadaha nahay wa jaalay waan ku kala qaadan karaa raaciguna uu ka noqonayaa oramkii gaadhiguna uu noqon karaa waa qorsho dhow waan taageerina xukuumaddu waxay soo jeedisay qodobka ka waan taageersanay waana fikir saxa iminka soo jeedin baa ka dhigteen haddaa uu amir ka dhigtaanna waan qaadanayna qodobka labaad xilliga qaad ku soconayo waxaan ku jiraa iminka xaalad adag caalamka intii awoodda lahayd jeermiska yar baa waalay inaga ilaahay baaba ina ilaaliyo muddo dheeroo nabadgelyo baan haysanay ilaahay hanoogu daree jeermis yar baa dee layska celin kara ilaahay taa waxaanu xilliga warqaadadka gobollada waanu geyn karaa 12 haddaanu dadaalno saacadda u dambaysa geyn karna gobol kasta waa 12 habeenkii baanu shaqayn karnaa sababtoo bulshadu maalintii bay soo baxdaa bulshadu maalintii ayay ururkeed iyo ismaatikadu soo baxaa oo aqsbaqsanada qaadka dhulka la isugu yimaada qaadka hadaanu galabtii soo caraabino habeennimay wada qabno ilaa laa saacanood 12 habeen baanu gaadhsiin karnaa taana waa qorshaha idinku haddaa go'aamisaan raaci karno inaad saacadda soo saartaan ta kale in ma qaba wax qaybaha qaar waxbaanu ka qaban karaa qaybna waa wacyigelin qaadku markuu aqaladayna ka baxo uu kabadhada ku dhaco kolay dad badan lama soo ururo laakiin fadhiyada maqaaxyaha ayaa la isugu yimaada waxa laga yaabaa marka qaad baa lagu iibsanayo saddex qof afar qof inay soo dul taagaan kabadhkii qaadka wax ka badan isma taagaan badanaa markaanu qaadku qaad habsaamay oo dadku u xaraaroday oo idin la waayay aanu ahayn qofa mar buu mujinta iibsanaya laakiin meelaha lagu ururayo dee wacyigelin ay dowladdu siiso maqaaxiyaha dad kale mas-uuliyiinta lagula xisaabtamo laa dadka laga xidho dabagal kale qaab shaqeed kale dowladdu u baahantay waxaan se dowladdu kula talleen anagu meelaha goobahan qaadka ku rogno in lagu daro buufimada qaybaha habeenkiina loo buufiyo sababtoo waxaa isugu imanaya subaxii ama habeenkii xilli iminka afarta habeennimo haddaanu dadaalno halkan maanta sideedii barkii baan qaadka soo qeybiyey waan qaybin karaa qaadka berihii soo guriya afarta habeennimo iyadoon dadkuba soo toosin taasi waa yarayn la yaraynayo dadkii isu imanayay marka goobaha qaadka sida ina gaafanoo kale faraasko kale goobaha waaweyn fivekoo kale kameelaha ay kusoo degaan in lagu daro waa 7-10 bay noqonayaan in lagu daro buufimada oo dowladda hoose ka la yidhaha habeenkii baqsinada jaadka kaloriinta ha lagu soo buufiyo taasina waa ka qayb qaadanaysa kulaatolaan ku soo kordhinayno weeye laakiin talooyinkaa soo jeediseen waa talooyin macquula balayna waxaa ka dhigteen maanta in la yareeyo qaybta soo jeediseen diyaar baan u nahay waxaana waadi kala qabaynaa hadday gaadho joojina wadatashigeeda diyaar baanu wixii danta qaranka lafaha iyaga ah lafaha ummadda ah dee isku mid baynu karna waxba kala riixan mayno wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu arrinta waa xarimadii horreysay waxaan ku yeernay inaan watashano sababtoo ah waxaa ka wanaagsan marka hore amarka guud ee qofka lagu dejinayo daruuradda markay timaado in horta baad tashigu horeeyo markaa markuu tashigu meel laysla soo gaadho markaa amarku dambe maraya kolka anagu naga maqnaydeen si xiseyn waxaan idhi war maanta dhaqaalaha laba qolo unbaa laga yaaba inay dhaqaalo ku weydo haddii ay ayaa hawshaasi joojin laga gaadho daruurad inagu qasabto dowladdu cashuurteeda ka weyda dadkii idinka hooseeya ee ku noolaa oo iyaguna yuuriyaha ka helaya oo iyaguna meesha ku waaya dhaqaalahoogii laakiinse waxaan idhi qolada wax soo dejisaayey maanta waa tijaarteenio bil haddii la dhaha kumeelgaar barbil u joojino waxay cunaa way haystaan baan raasamaalkii oo idinka muuqataay oo runtii ereygeeni kala warwareegaynay inaad ku dhacdaan oo jaadaan haddii dad tukanifto waan ogola haddaad jaadeen aada iyo aada iyo aada ugu mahadsantihiin waana sidii wadaniyadda iyo dadnimada iyo diintu nafaraysay waana nafteennii waxa maanta u dadaalaynaa oo wax maanta ujeeddo laga leeyahay maanta ama qof laga wax lagu xumeynayo ama cid wax laga riixanayo midna mahayn laakiinse mar dee dhibtani timda caamkii mid aynu dee ka wadaysa wada jeedna noqonaysaa marka aad iyo dad masu waxaan is leahay magaanaga kolle guddihaan isku hadhayna wixii aan awaamiirina soo siinano
iyo wixii halka gaarsiinayno iyo waqtiga ay nagu kalifayso ama joojino ama inta hore soo xisaa ruux qeyrino waxa ay soo waxa ay ku soo gudbin doonaa insha Allah quraan baa ku soo gudbin doonaa aad iyo aad baad mahadsantihiin.